بسم الله الرحمن الرحيم كل انت وناكسان نبدا وديال هلكان واوغال تي في وحان سو غدبنا ورر حقيقه كسلسن تهي يا خوغا سر اه قودبدا اوغوا وين عاوا داو دونتان وحا كاميد اه عيدمدا بيشا مرصده او اباب الحوغ لكو ده دغمدا مخاس وحي وعد كمرن ان سدا اوغ دقسيها بدن الشباب ايغو سو سار دونان مغالوينكا عيلبور يا وبخو اي غوبلكا غلغدود عيدمدا بيشا مودلود يكو دولدا او الشباب kala wareegay deegaano istaraatiija iyo dagaalka ugu qasaaraha badnaay oo maanta ka dhacay gobolka Shabeelada Dhexe galmudug oo si adag uga hadashay dilkii toogashada ahay ee maanta lagu fuliyay askarigii dilay wasiir Abbas Siraji iyo wararkii ugu dambeeyay howlgalada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka ayaad ku daawan doontaan warka Ogaal TV nagala qayb qaata daawadayaal faafinta warkan idinkoo gaarsiinaya saaxiibadin kuna sheer gareenaya gruubyada waadna ku maasantayeen hadii aad aragtidna nagu reebteen qaybta commentiga ee hoose waa hagaag aynu ku bilowne waxa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan gaaray ciidamada isku dhafa oo ka kala socda beelaha dagaalku u tagay Hiiraan iyo kuwa dega waxaan ugu badnaay ciidamada beesha murusade ee dhawaan tagay gobolka Hiiraan kuwaas oo qorshe u yahay in uga soo gudbaan gobolka Galgaduud gaar ahaan degmooyinka Eelbuur iyo Galhareeri ciidanka beesha murusade uu hoggaaminayo xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar ayaa maalmi la soo dhaafay ku sugnay magaalada Beledweyne waxana ciidanka saaki gaareen degmada Maxaas ay ka bilaabeen abaabul dagaal sida aan wararka ku helnay ciidanka iyo ciidamo kale oo helnayaan ayaa qorshe u yahay inuu u dhaqaaqaan gobolka Galgaduud gaar ahaan deegaanada beeshaasi degto ee ugu horeeyso deegaanka Wabxo oo ku dhow Maxaas ciidamadan ayaa saaki salag ciidanka sameeyay degmada Maxaas waxana ciidankan joogi doonaan degmadaasi maalmaha abaabulka dagaalka socda iyagoona uga sii gudbi doona gobolka Galgaduud dhinaca kale maamulka Galmudug ayaa si adag uga hadlay dilkii toogashada ahay ee maanta lagu fuliyay ninkii dilay wasiir Abbas Siraji sida warkan oo noogu faahfaahinayo wariyena Xasan Ateno wasiirka dirsan maamul goboleedka Galmudug ayaa si lama filaan ah wax uga hadlay dilkii toogashada ahaa ee maanta lagu fuliyay Axmed Cabdullaahi Cabdi Caadid oo ahaa ninkii sanadii 2017kii dilay Allaahu naxariistay wasiirkii hawlaha guud ee xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Aqeere marxuum Abbas Cabdullaahi Siraji wasaaradda waxbarashada hay'adaha tacliinta sare ee maamulka Galmudug Maxamed Xaashid Dhoore ayaa qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebook wax uu ku yiri Allaahu naxariisto wasiir Siraji waxaa inta badan la isla qiray in uu ku dhintay qaab kam ah sababtoo ah dilka wasiir Siraji waa la siyaasadeeyay kuwa markii horeba xeebta marxuumka maanta la toogtay uu ka soo jeedo ay dhibaysay ayaa huriyay waana sababta xilkiiba looga qaaday hanti dhowrihii qaranka ee askarigan ilaalada uu ahaa ugu dambeyn maxkamaddu waxa ay sheegtay in ay isku kahdoomeen wasiir Siraji iyo askarigan maadaama wasiirku uu watay gaari yar oo aysan la socon wax ciidan ah dhowr marna uu gacanta u taagay askariga si uga hakado waxaan maanta hubaa haddii gaarigaasi uu wadan lahaa aldarwal shabaab ah oo isqarxin rabay waxaa caydiid la siin lahaa abaalmarin weyn oo la xiriirta habka uu u ilaaliyey ammaanka hanti dhowraha islamarkaana uu badbaadiyey wiilkan maanta la toogtay dabla caydiid wax uu rabay cadaalad sida wasiir Siraji cadaaladda uu rabay waxaanse ogeyn in toogashadiisa mid raacis ay tahay in raggii baarlamaanka ku matalayay ay wax ku ogaayeen oo ay nagu qancin doonaan cadaaladda uu helay cadaaladdu waa in loo sinaado wax kasta oo ku salaysan lacayb gooni ah oo qoroqoro loo qabo waana hubaa haddii maanta farmaajo toogan lahaa wiilkan looma kala hari lahayn waana la qabiilayn lahaa arrintan allahu naxariiste awoogay maxamed qeylshe maalin ayaa mar uu doonayay inuu ka falceliyo dad si gardarro ah looga dilay lagana garaabi waayo ayuu yidhi laba far u taagay dadkiisa wuxuuna yidhi kala doorta inaan maanta naftiina u raaxeeyo oo aan arrintan isaga aamuso laakiin beddelkeeda ay boqolaal sano carruurteenna dhacarsato iyo maanta aan culayska qaadano oo carruurteenna dhiiggeenna harsadaan waxay markaasi ku tawfiiqeen in dabka ay galaan si aan biri qaab maala yacni ah carruurta kala dambaysa aan loo gardaroonin walaalka wasiirka ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maanta maxkamadda ciidamada qalbiga sida
ay dil toogashada ku fulisay Axmed Cabdullaahi Cabdi Cadiid oo 3 May 2017kii Muqdisho ku dilay Wasiir Cabbaas Cabdullaahi Siraaji oo xilligaasi ahaa wasiirkii hawlaha guud ee xukuumadii Ra'iisul Wasaaraha Xasan Cali Qirre. Fulintan xukunkana ayaa waxay ka dhacday xeerada ciidanka lagu tababaray ee General Gordon ee magaalada Muqdisho, waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee helada labada dhinac iyo saraakiil kale. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dil toogashada waxay ku riday Axmed Cabdullaahi Cabdi Cadiid kadib markii loo horgeeyay eedeymo muddo ay qaadatay baarista ee xukunka lagu riday askarigan. Axmed Cabdullaahi Cabdi Cadiid ayaa waxa uu ka mid ahaa ilaalada hanti dhowrkii hore ee qaranka Dr. Nuur Faarax Jimcaale xilli uu dilka wasiir Siraaji dhacayay wuxuu gaarigiisa daba socday hanti dhowraha sida maxkamadda laga hor cadeeyay, waxaana xirnaa 5 sano iyo 5 bilood. Axmed Cabdullaahi Cabdi Cadiid oo dilka maanta lagu fuliyay kiiskana waxa uu maray maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida oo ku raacday ugu dambeyn xukunkaasi maanta lagu fuliyay Axmed Cabdullaahi Cabdi Cadiid. Markaana Shabeellada Dhexe, wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in maanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee gudaha u galeen deegaanka masaajid Cali Guduude oo ka tirsan gobolkaasi. Ilaa waradeel uu kalsoon yahay ayaa inoo sheegaya inay goor dhow ciidamada gudaha u galeen deegaankaasi kadib markii iskaga baxeen xoogga Al-Shabaab oo muddo ku sugnaa halkaasi. Wararka ayaa intaasi ku sii daraya in wax iska caabina aysan la kulmin ciidamada dowladda isla markaana si nabada kula wareegeen masjid Cali Guduude oo ah deegaan muhiim ah oo dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sheegay inay sii socon doonaan isla markaana ay u dhaqaaqi doonaan dhanka degmada Aadan Yabaal oo ku yaallo saliga ugu weyn ee kooxda Al-Shabaab. Deegaanka masaajid Cali Guduud oo maanta qabsadeen ciidamada dowladda ayaa waxaa dhowaan Al-Shabaab ku soo bandhigeen odayaal hubeysan oo ay sheegeen inay iska difaaci doonaan ciidamada dowladda, balse lama oga waxa hadda isbedelay maadaama ay iskaga baxeen halkaasi. Xaaladda ayaa haatana mid kacsan, waxaana dadka deegaanka cabsi ka muujiyeen in dagaalku ka qaraxo deegaanadaasi maadaama haatan laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda. Howlgallada ka socda Shabeellada Dhexe ayaa waxaa laga gaaray guulo waaweyn kadib markii ciidamada dowladda ee sale ka sameysan degmada Cadale oo ay deegaano horle kala wareegeen kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina ciidamada ammaanka ee Taalibaan ayaa howlgal habeenkii xalay ku fuliyeen magaalada Kaabul ku dilay 6 xubnood oo ka tirsan kooxda Daesh sida uu sheegay afhayeen oo hadlay maamulka Taalibaan. Qaar Yuusuf Axmed oo ah afhayeen ku hadlay Taalibaan ayaa sheegay in xubnaha Daesh ee lagu dilay weerarka ay ku lug lahaayeen 2 weerar oo culus oo dubaadkii ka dhacay dalkaasi. Mid ka mid ah ayaa lagu qaaday masjid ku yaal magaaladaasi, halka kalena lagu qaaday iskuul halkaasi oo lagu dilay 12 gabdho daayir ah. Sidoo afhayeenku sheegay waxay ahaayeen ku weeraray masjidka iyo sidoo kale ku weeraray iskuulka, ayuu yiri afhayeen u hadlay Taalibaan. Weerarka qaraxa ah ee 7 Sebtembar la beegsaday qaybta gabdhaha wax ku bartaan ayaa waxaa ku dhintay 53 qof oo badnaa gabdho iyo haween daayir ah. Weerarka 22 Sebtembar ayaa lagu qaaday masjid ku yaal Taalibaan, waxaana lagu dilay 7 qof iyadoo dadka badnaa 40 qofna ay ku dhaawacmeen. Tan iyo markii Taalibaan ay 2021 la wareegtay, talada dalkaasi ayay sheegtay inay diiradda saarayso sugidda amniga kadib 10 sano oo dagaal ah. Si kastaba ahaatee, qaraxyo isxiga ayaa bilow lasoo dhaafay ruuxay caasimadda iyo magaalooyin kale, iyadoo qaramada midoobay ay sheegtay in ammaanka dalka uu sii xumaanayo. Gudahanda wadayaal, halkaas ayaan ku soo gabagabeynaa warka Ogaal TV nabadgalyo.